علمك وحرية اليلو برقف كان هالي شبه اليلو كل التحاي حيوه اليلو يبشد وحكام مغر اليلو هاي بنتي سهولم اليلو وحان هاي ستويا اليلو هتضيعين حنكاقي اليلو هاي بدي يا شرفيو اليلو هاتي ديو مقور تدع ربي كاقر ديقي اليلو كل التحاي حيوه اليلو يبشد وحكام مغن اليلو هاي بنتي سهولم اليلو وحان هاي ستويا اليلو هتضيعين حنكاقي اليلو هاي بدي يا شرفيو اليلو انت ديو مقور تدع ربي كاقر ديقيبو روح عروكا كوعولي سيدوكو قهوريبا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يدهلكني ومقباهي هايستار تي في ويدين كيماني مقالة هرقيسة برامج كان أفردين وبرامج كيات كداوين شرتين مقباهي هاي دور كاقونتي ياقوني هنكا أين الضوبة إنو مانتا أين أفردين وحينو تشوغا مرتي دلين يرو إن رير سومالي لانا runtii wax qabadkooda iyo aqoontii ay soo barteen bulshada galiyay taana aynu maanta ay nooga faa'ideeyaan wixii aragtidooda ah wixii maxay haytoy in wanaag ay bulshada ku soo kordhiyeena aynu la arki doono aanaynu kala sheekaysan doono marka ugu horeysa aan ku soo dhaweeyo martida barnaamijka aan ku soo dhaweeyo ugu horey walaalkay Xamse Mustafa Cali Umar Kujoog Xamse walaal marka ugu horeysa aan kugu soo dhaweeynaa muqbahiya Star TV iyo barnaamijka doorka aqoonta iyo aqoonyahanka aad baad mahadsantii waan dhawahay kale Seynab Abdullahi Sheikh Maxamed Walaaleye walaal macaanay waxa kugu soo dhaweynaya in muqbahiya Star TV iyo barnaamijka doorka aqoonta iyo aqoonyahanka waad mahadsantahay walaal waan dhawahay waa mahadsantiin idinku sidoo kale daawadayaal hadii aan mar kale in yar iskiin baro dhalinyarada maanta barnaamijka inala joogta waa dhalinyaro mutadawiciina runtii bulshadooda wax badan oo qiimo badan geliyay taas aanaynu galabta ama maanta aynu ka wada sheekaysan doonaa Zainab waa dhakhtarad dhinaca ilkaha ah Xamse waa macalin waxa weeyaan in maxay haytoy shaqaale in wuxuu la shaqeeyaa shirkadda Iskaarsiinta ee Telsom oo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka dhinaca kalena waa haweeyaan istire arrimaha bulshada u adeega inta hadii aan kaga imaado hordhicina kooban Xamse mar kale waan ku soo dhaweynayaa walaalo aan su'aasha koowaad ku weydiiyo in horta waxaan ku sheekaysan doonaa maanta in waxa sameeyseen hawl aad u qurux badan oo mutadawacnimo ah waxa sameeyseen barnaamij ama madal in maxay haytoy dadka hibooyinkooda soo saarta oo dadka kalena dhiirigelin u noqonaysa madasha waxa uu bixiseen geediga guusha waxa weeyaan geedi hayaan ku ah libin adduunyo libin aakhiraba bal si guud walaalo aynu iska wareysano taas in waliba aniga jeclaan lahaa su'aasha ugu horeysa inaan weydiiyo Dr. Seynab Seynab walaal hadii aad xuq naga siiso sida ay ku timid fikradda geediga guusha ee quruxda badan ee awada bismillaahir rahmaanir rahiim geediga guusha imika sanad ayaa alxamdulillaah noo buuxsamay waxaan bilownay August sanadkii 2016kii fikirku markii hadaan ka sheekeyo siduu u bilaabmay horta waxaan nahay bulsho oral society ama inta waxaan ka sheekeynaa stories ama sheekooyinka dadka aan la kulanno on daily basis marka waxaan xasuustaa markaan goobta shaqada anoo jooga ayaa inaan wada shaqeyno iiga sheekeyay sheeka anigu runtii aan نوع ما هو ليابي لنقطي إنجنيير عبد الرشيد marka iyagu isla koreen marka wuxuu iga sheekay inuu aad u xiiseyn jiray computerka xilli aan computerka la aqoonin oo sagaashanadii sanadaha ugu horeeya marka wuxuu yahay xilligan kubada ciyaari jirnay isagoo computer buu ku shaqeyn jiray isagoo schoolka ku jira dugsiga sare ayuu shirkadka EBA program oo network oo kale marka dambena wuxuu xiiseyn jiray iyo passionkiisa ayuu jaamacadda ka bartay
Soomaaliland buu ku soo noqday wuxuu soo qaatay mashruuca ama project-ka ID card-ka National ID card-ka Soomaaliland isagoo shirkadiisi isagii dhalinyar kale oo reer Soomaaliland ah la tartamayaan shirkado kale oo waaweyn iyo qaar ajaanib ah xitaa marka runtii aqoontiisi iyo at the same time wixii uu xiiseynayay ayuu kaadhkan si heer caalami ah ama heer adduunka horumaray ayuu noo sameeyey alxamdulillah waa kaadhka aan hadda haysano muwaadiniinta Soomaaliyeed ID kaadhka ha marka iyo sheekooyin badan walaashay oo kale Khadiija iyadana inta badan dumarka ganacsiga doonaya inay bilaabaan iyo ayaa la wadaagi jiray sheekooyinkooda iyo hiigsigooda marka iyadana counseling ayay siin jirtay marka way iga sheekeyn jirtay marka waxaan yidhi maxaan u sameyn weynay madal oo dadkan guusha gaaray si ay dhalinyaradu markan u soo bandhigno sheekooyinkaas ay tusaale u noqoto dhiirigelin u noqoto dhalinyarada الحمد لله فكر كاو حل لو ذاقي مركو قهر يسوى الله شيء خديجة تيم رنتي كوبان أو كوميديا هي حمزة وحاكو تشري أحمد نور اسنا دينكا سكول اوف سوشيال ورك جامعة دهر قيسة زهور ياسين صدام عربو رنتي صدام هو أدي أد نقعاوي حقا مقع بحنتا magacyo badan ba marka soo marnay oo marka hore magaca wuxuu ahaa the success club marka waxaan yara diidnay okay ujeedadu waa sax kelmaddu way soo saarisa magacu soo saaray ujeedada laakin ma aha magac afkeena metelayo marka waxaan ka fakarnay waqti badan bay nagu qaadatay marka geediga guusha waxaan ku gaadhnay اللهم صل على محمد وحن كو غادني انغو امنسن غوشو ان اني اهين ديستنيشن اما محطه لغاريو ودي هلكا قفكو ان جوغو ماي جيدي ان غوشو واهيان انتو قفكو نول يا هي اما نولوشيسي كو جيرو مربا غولو غاريا ان او جوكتينتي غوشنا وحي نوقنيسا ماركا جيدي انو انتا مربا ماركو هيكسيغي سي غارو انو حدنا علامه سدو ها هيكسي كسي سريا ان شاء الله ان اد بدو مهسنتي سينا بولا لرونتي وا وحويان وحات سميسن انت بدن وا لا شيكيستا اما وحا لغا يابا اني فكره قف كولا وداغو لكن سي اني كو تابتو in waxween wa wax aad u qiimo badan taabashada ay ku taabatay inaad ka dhabayso ficilka celisana waa shay aad u qurux badan waan kugu hambleynay walaal waan kaaga mahadcelinayna runtii waan aragnay wanaaga kasoo baxay xamsi walaal hadii aad inta wax kale ku dari lahayd ama fikrada Zainab markii ay ku sheegtay adiga iyo dhalinyarada kale aad ka mid ka tihiin xayaabihi kugu riixay ama aad si jeclaystay inay fikradani imina dhasho marka ugu horeysa muqbaahiyaha Star TV iyo barnaamijku way mahadsan yihiin fikradda markii ugu horeysay ee Zainab runtii ay la wadaagtay waxii ugu muhiimsanaa ee aan ka sheekaysanay waxa kamid ahaa aragti oranaysa people inspires people dadku inta badan iyaga dadka saameeya oo jinsiga bini'aadamka wax ka baxsan hadii tusaale lagu siiyo waxa laga yaabaa inaad aaminayso arday dadka cidan waxan waa wax kale oo awoodan leh laakiin marka lagaaga sheekayo qof adiga kula mid ah oo sidaadoo kale sagaal bilood ku dhashay oo wax qabtay oo guul gaaray runtii waxay keenaysaa in runtii aad ku dayato qodobka labaad way adag tahay dhaqan ahaan qofku inuu inta uu laabtiisa ku furo noloshiisa gaarka ah ee uu ama ku soo koray ama inuu kula wadaago way adag tahay adduunyada se waa shay iska caadi ah oo qof kasta oo waxaad arkaysaa dunida markuu qofku dadku ay yar waaweynaadaan notebook bay leeyihiin noloshoodii bay qoraan dabatan jiilka ka dambeeyay u gudbiyaan taasa marka waxay kaliftay inaan xogaa dood dheer ka galo war dadku haysu waramaan oo aynu raadino dad sheekadoodu ay tahay sheeko xiisale nolosha la soo kifaaxay caqabada ay soo mareen caqabadihii ka gudbay kadibna meel soo gaaray u sheekeyn kara marka dhalinyaradii waxaan markaas soo xulaa inta badan dhalinyar aqoonyahana waqtiyadii jaamacadaha ku jira oo dadkaas markay dhageystaan runtii ay imanayso in iyaga laftigoodu ay ka fakaraan in iyaga laftigoodu wax way ku deeyaan qodob labaadna uu jiraayo inta badan qofku marka uu ku sheekeynayo xaalad nololeed uu kaaga sheekeynayo waxa dhadhan ku sameynaya sheeko kasta waxa adigana ku xusuusinaysa mid kale oo adiga waqti ku dhacday dadna waxa ogaanaysa adiga laftigaagu inaanad sahlanayn ee adiga laftigaagu aad caqabada soo martay oo ay tahay maalmaalmo kamida
إن أترنتي بالشدة لو ذاك توحن حسوس تقف مدة برنامج كنا قلنا قيب قليه إلى أفر شن برنامج مر كنا قلنا قيب قليه ومركب حلو ورني وأنا قلفت جيو والله شيكة يقول دوغن ما بعنا صلاحين وح لقى شيكة وهذا يسأل لكن ضد كانوا حي يقول يفكر يعني رنتي مركا جودهان فكرة قيمة له أيان رنتي هل كا كبيروني ده وقع ما أنت سند إياه دربابا لب بلاد مريا هوش يصير أي ساعات أتبدو ما أنت يورا الحمس حك في عنا وكلا نواد نصيصي إصلاح هالك سؤال كلا كدالا نيسا هذا سند بعد أيات نوقف تيم سنين إني عرفت دني سعوتي أو مركب فكرة ده أهشان مدة سنة ذاك السوورة جي بل هدي ولا هالك أحد حك لو دير هذا نقصين لهيد سنة كوحيدين قبصومي إياه رنتي مركب هولا بلابا إن ده كلفته ده نرش إياه دروس إياه ريما يكون احترام با أي عشر رصيصة، بلتان حاجة دبا نوقرها عندهن تا، بلسنة كا دب ويا رشلة إيو جديك قوش. خطر والله السنة ده حساب ضم بوها إن رنتي معنى لو يتوحى إنه قبرناي برنامج سنة جورة، كاسان كسو بندقناي برنامج آد وقيمة بدن، وأنا في ليه ضد بدن وكسو قيم قال رنتي برنامج كداون دونان، قف كي كوباد فكرة دو مركي زين وكل علتي عن شركة دي سوق تجاه نيوحها إنجنير عبد الرشيد أو أي زين وكشيء كيسي سوق آدود دائر أيو بلعبي إن وحن أي تيجا لايق عن وحيسيو وضبط جلا كمبيوتر يدو شيل كيس وقت جالس عن كمبيوتر بقى قانونه أما يكبد عيارنا ما وحلا مدين كمبيوتر يبسدو حيسينتي وحيسيني مركي إنه كمل على ليه هر وجارو إن وشركة واوين كي يبي برنامج شيء سقو سمعي أقانا هانا رنتي وبرتو مركدن ب دلك كسر نقضي شركة واوين دلك ميت كمدة أي مدة أفر سنة ضاد كها أي تي مانجر مركدن من الشركة جارة أي سمايستي نكاس با مركز شركة دي كوبات نلو داقي برنامج كسيد عادي جاء ومدة ساعة مركز ساعدنا لبوقي بناء صدق دقيقة نقف كشركة دي سلو داقدتك صدق دقيقة لنا سؤالي ويديان قف كي كوباد مركي أنا عبد الرشيد هلاي سنة كا جديه سا إلى سديت قف بارنتي ناقب صامي وحكم إذاها ويل لين يرى استوى كلاس كا تدبات كشرة وحبر الشدة أيوه هلي واي وحي وسكي بحين لها دكسية تبدأ نوسكي كتير سكول كيسي وحاو كشقة قال جيرش جيرش كامركي وكشقة قال وحب بلعبي إنه آدو حيسي وحي جيرش قال قبني هيرو وجاري إن مدير كوبان نفتي سي وأقانتي مش اللي هو هي يوردن إنه برتو كدبنا وجارو هير وانين انشنارة رنتي سكون أقان ولا هين هذا نسقوس براي وحاو جاري هير إن oo dadkii meesha ka sii shaqeynayay kaga aqoon bato wixii meesha ay ku qabanayeen oo iyagii lagu qasbay inay isaga la shaqeeyaan waxa weeyaan tilmaanti Soomaalida laga bareeyba laga badi waxa marka uu nooga sheekeyo la yaab lahayd wuxuu yiri saddex nin oo aan dalka u dhalan ba la keenay si ay u sameeyaan taawaradan shirkadaha isgaarsiinta ay taagan aqooniyaga laftigoodu ma lahayn laakiin dadkeena wax iska yar xiseeyaan qof ajnabi inuu shaqeeyo muddo dhowr cishaa markii ay alxankii wadeen ba indhihi may xiranin qalabkii dabatan iyaga laftigoodu wada xanuustay mar waxa saddexdii cishii shaqeynayeen waxaan ka eegtay qaabkii uu sameynaya dhowrkii maalmood markii ay xanuusinayeen ba waxaan sameeyay buur hal taawar oo dhameystiran kadib markaan ninkii meesha iska lahaa wuxuu ku qasbay buur iyagii inay aniga assistant noqdaan oo taawaradii anagu aan sameeyo markaa wuxuu riseeyay ilaa laascaano inta ka dhaxeysa taawaradii waqtiyada shirkadihii waqtiga jiray loo taagay oo dhan ayaan ka shaqeeyay markii dambe shaqadii runtii uu ka tagay wuxuu sameystay kuraasta inuu sameeyo ishin yar buu abuurtay oo biraha qalqalloociya kursi buu markaa sameeyay hal kursi markaa wuxuu muddo iga qaatay inaan kursigi la wareegaalaysto iskuulada la soo maro jaamacadaha la soo maro oo ku qanciyo war kursi noocana ayaan sameyn kara halka aad dalal kale ka dalbanaysan anagu idin sameeyo cid waliba markaa way ka diiday markii dambe wuxuu markaa jaamacadda Golis ayaa waxay yiraahdeen waxaan u baahanahay kuraas emergency 400 kursi inaad noo sameeyso markaa wuxuu xitaa meel aan ku sameeyo mahayo iyagii baan ku yiri hadaba meel isiiya meel bay siiyeen 400 kursi buu dhameystiray markii dambe meel magaalada dhexdeeda buu ka sameystay goob uu ku shaqeeyo ilaa dalka koonihiisa ilaa koonihiisa kala laga soo dalban jiray waxyaabihii uu sameeyay maanta wuxuu leeyahay shirkad waxa uu shaqeeyay dad 30 qof ka badan waxa isla meeshii ku qaata training
ardayda engineeringka ama electric engineeringka dhigta jaamacadaha dalka ayuu isagu tababaray imka siiya. Waxa kaloo ka mid ah dadkiina soo maray wiil dhalinyaro ah ciyaartooy Soomaaliland caanka ah ee kubadda ciyaari jiray muddo markii uu kubadda ciyaarayba wuxuu ka fakaray in maadaama waxbarashadiina uu secondary dhameeyay inuu culayska ka qaado qoyskiisan maalin walba wax ka bixinaya kadibna uu isaga laftigiisa balbulshada wax ku soo kordhiyo marka wuxuu waxaan shirkad baan u tagay shirkad baan ku dhaw waxaan rabaa inaan idin shaqeeyo shirkad waxa hal shaqo banaan shaqadaas waxay tahay godad baa la qodaya sabarad baad qaadanaysa godad lagu taago qoryahan ama birahan laydhka iyo telefoonadu ay maraan marka wuxuu waxaan isku qabtay inaan de shaqo la aado iyana shaqeysto oo wax la soo baxo halkii baan ka bilaabay buuri waxa marka wuxuu caqabad ugu noqotay maadaama aan hayn ciyaartooya oo caan ah oo Hargeysa oo dhan laga yaqaano oo gobolada laga yaqaano haddana ninkii caanka ahaa oo degud qudaya marka wuxuu dhalay xoogaa way sukay qaban way marka dhalinyaradu way iga nixi jireen way iga beeri jireen kuway garanayo dhamay waxay soo jireen wallahi de ninkii hebelo bir ama good meal qudaya way yar adag tahay ha marka wuxuu yiri haddana habeenkii marka aan de soo labisteen soo dhaashteen maqaaxida soo fadhiisto kulligood way soo shaxaatig jireen oo shaahnoosha bay odhan jireen waxa ka mid ahaa wiilkaasi markii uu birahaas ka bilaabay markii dambe shirkadii buu ashmaan ka noqday haddana waashmaannimadii buu ka dallacayo waashmaannada ninkii haystay buu secretary u noqday kubadana weli wuu ku jiraa ilaa hadda wuu ciyaaraa marka wuxuu yidhi waashmaankii baan noqday albaabka jooga haddana wuxuu waan ka dallacayo secretary baan u noqday ninkii waashmaannada haystay haddana receptionka lay geeyey haddana markii dambe qaybta supply chainka alaabta shirkadda u soo iibisa markii dambe wuxuu noqday maamulaha qaybta localka alaabta shirkadda u baahan tahay iminkana waa maamulaha international iyo local purchase-ka shirkadda oo dhan wax kasta oo qalab shirkadaas ay soo iibsanayso imika isagaa maamula waa inankii ka soo bilaabay godka la qodayo ilaa halkaas kaasaan markaa sheekadiisa haddana soo bandhignay waxa kaloona soo maray hooyo waxbarashadeedii secondary-ga markii ay dhamaysay jaamacad isku dayday inay bilowdo waqtiyadii 80-maadkii loo diiday waxbarashadii jaamacadda qaxoontii ay dhaceen macalimad qaxoontigii ka noqotay dalka markii lagu soo noqday macalinimadii sii waday markii dambe ganacsi bilowday iskuulkii ugu horeeyey ee wadista baabuurta lagu barta Hargeysa ayay markaa bilowday mudday waday iyadoo ganacsigii wada dhinacna hooyanimadii ubadkeedii korsanaysa baa markii ubadka ay waaweynaadeen haddana waxay dib u bilowday geedigeedii waxbarasho sanadkii 2015 baa iyada waxa ay la qalinjibisay ubadkeeda kuwii ugu yaryara iyadoo ayeeya noqotay oo waxa weeyaan ubadkeedii kuway sii dhaleen ay magaalada joogaan baa waxa weeye ay haddana la qalin jabisay sheekay markaana la wadaagtay xiise badan sashanka markaa waxaanu bixinnay hooyanimo caqabad maaha sashankii hore inankii godka ilaa halka sare gaadhayna shaqa ceeb maaha magacyada aad u xisbadan yihiin oo wayna istul taaginaa balse u xulataan sheeko kale oo iyaduna muddadaas sanadka gudaheedana soo martay waxa uu wiil dhalinyaro ah oo class 3 markii uu marayay isaguna sidoo kale waxbarashadii iska bixin kari waayey iskaga tegay bilaabay inuu digaag dhaqdo si uu beedka u iibiyo qoyskiisina wax ugu taro isaguna wax u taransado digaag buu ka soo bilaabay muddu digaag dhaqayay haddana wuxuu gaaray inuu mar labaadkii u soo gudbay inuu baalash la noqdo baalash buu haddana ka shaqeeyey haddana wuxuu noqday dadkan bagaashka gacanta ku qaaday la wareega haddana wuxuu noqday hudheel inuu ka noqdo waxa loo yaqaano saaban xale haddana inuu u dallaco inuu isla hudheelkii ka noqdo waiter ama mudalab haddana ilaa cook ka gaaro markii dambe inuu haddana waxbarashadiisii haddana dib u bilaabo waxbarashadii markuu haddana xoogaa soo wado shaqooyinkiina kusii dhexwado maanta inuu soo gaadho heer jaamacaddiina u dhameeyey iskuullada Hargeysa ku wado markaa ugu magaca mudana uu macalin ka yahay runtii uu arday soo saaro walaal xamso runtii haddii aynu sidaa u eegno waa duruus aad u badan dadka daawadayaashana wayba ku cuslaan doontaa oo runtii waxaa bilowdeen arrin dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba inagu culus hadda intaa markaad ka sheekeynaysiina waxaan dib ugu celiyey muuqaalkayga ama maankayga reer galbeedkay waxay ku horumareen waaba intaasuun inta ay
in waliba mareekan iyo nimankan dunida u taliya ay wadaan shakhsiyaadkoodaasun bay soo saaraano ay wax ka dhigaano kuwa kalena wax ka bartaan aad ba u mahadsan tihiin aan su'aal kale ku raaciyo maxaa ka barateen idinku xamsa oo duruusta faraha badan ee idin hor imanaysa waxa la sheegaa nin baa qoliyahan carabta ama caalamka muslimiinta marka la isku wada daro ayaa wuxuu la kulmay bay yidhaahdeen nin jabaaniisa marka wuxuu ku dhibin qoladii nin jabaaniisku aad ba u maskax badan tihiin dunyadii wada baabuur wada technology wax walba idinka soo saara marka wuxuu ku dhiniyo idinka ma maskax badnin boqolkiiba boqol idinka naga maskax badan tobankii qof ee jabaaniisa hal mid baa maskax badan sagaal baa aan maskax badnayn idinkana wuxuu yidhi sagaal baa maskax badan oo mid baa tobankiinii qofba mid baa maskaxdiisa ama IQ-giisa uu hooseeya waxa keliya isku dhaafnay wuxuu yidhi annagu kaayaga maskaxda leh baa hogaamiya sagaalka kale laakiin idinka sagaalkiini maskaxda badnaa waxa hogaamiya kiina aan aadka uu IQ-giisa u sarreynin waa sida aad sheegayso oo adduunyada maanta waxay yidhaahdaan kooda fikiraya dadaalaya ayaa uu ay soo saaraan way buunbuuniyaan heer uu adduunyada meel ka gaadho halka inagu keenna dhaqdhaqaaqa ee maskax la yimaada ee fikir la yimaada ee shaqo la yimaada ee karti laga arko aynu reebno muddada sanadka ah 18 oo aad u xiisa badan baan soo baranay runtii casharada ugu muhiimsan aynu baranay waxa ka mid ahaa noloshu inaanay caqabad marnaba waayin dhammaantood waxay ka sinaayeen caqabado soo maray oo mararka qaarkood ay gaadheen heer inay isdhiibaan mid waliba uu soo gaadhay maanta halkaa meel aad u dhaaftaa ma jirtee nolosha iskaga hadh tusaale ahaan wiil dhalinyaro ah oo aabihii ku tiirsanaa oo waxbarashadu meel fiican u maraysay ba aabihii dhinta waa dadkii barnaamijka ka qayb qaatay mid ka mid a dabeedna wuxuu yidhi waan fakaray laba midunba ii noqota inaan drop out noqdo nolosha aan iskaga dhaco maadaama aabahaygii aan ku tiirsanaa uu dee noloshii ka baxay oo cid waxaysiisa aanan helaynin iyo in aan ka fakaro inaan gaadho heer haddii aabahay uu noolaan lahaa uu igu farxi lahaa marka mar kasta wuxuu yidhi aan hore u socdo waxaan ka fakaraa talo aabaha maanta hadduu nool yahay muxuu ku odhan lahaa sidee buu kugu farxi lahaa waxaa la mid ah in dadkaas sheekooyinka casharadan ka baranay ka mid ah in aanay keligood iska socon ee ay jireen cid taageeraysay oo talo la garab taagnayd oo soomaalidu waxay ku mahmahdaa cid wax ku siisa waad aragtaa oo inta badan dee cid wax kuu dhiibta waad aragtaa lakiin cid tala ku siisaa runtii way adag tahay waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo yidhi ayeydii taladeedii baan maanta ku gaadhay meel ayeydii maxay kula talisay waxay ku tidhi ayeeyo hodan noqo hanti la-aan hanti la-aan waxay ku tidhi adigoon hal dollar haynin isku day inaad lacag soo saarto wuu fakeray talo sidee baan anigoon lacag haynin dee soomaalidu waxay iska aaminsayeen lacag baa lacag dhasha oo wuxuu ku odhanaya de haddaanan wax hurin marka hore lacag ima soo baxayso laakiin wiilkaasi wuxuu ka fakeray isagoon hal dollar haynin inuu lacag soo saaro muxuu sameeyey telefoonada laabtoobada waxyaabaha yaryar ee mustacmalka ah adigoo matalan khadraaba mobilkaaga iska naco rabtaa inaad iska fasaxdo waad u geynaysaa sawir buu ka qaadayaa facebookuu soo dhigayaa twitter ku soo dhigayaa instagram ku soo dhigayaa snapchat ku soo dhigayaa kadib cid baa soo dalbanayso ka iibsanaysa adigana uu kaa qaaday qofkii kalena uu ka iibiyey isagana dilaal baa u saaran bartaasu lacag ka soo saaray lacagina maygeli mobilkana muu lahayn maanta wuxuu leeyahay shirkad online ah oo ka mid a shirkadaha ugu caansan hargeysa online wax ku iibiya marka casharo runtii aan lasoo koobi karin oo fara badan baa runtii su-aal kale aan ku raaciyo walaalo iska dhextaal noqon karta runtii marka aad wax bilaabaysaan weliba bulshadeennana aad runtii dee u leedihiin waayo aragnimo fiicanoo labadiinnaba waxaan ka dhandhansanayaa runtii aanan idinka arkay intaan isbaranay inaad tihiin dad in maaragtay iska wuxu qabso ku adeega iska wuxu qabso markaad ku adeegtaed istira tahayna wax badan baad baranaysa oo aadan barateen haddii aad meelaha ama shaqadaada ama gurigaaga aad joogto markaad hawsha culus ee wejiga cusubba ah bulshadiinina ka maqan aad gelayseen waxyaabaa filanayseen waxyaabana maankiina kumay soo dhacayn bal wixii aad filanayseen iyo wixii aydan filanayne markaa idinku soo baxay aan xamso kuugu horeysiyo adiga si yaro kooban haddii aan usoo koobo runtii dee shaqo kasta oo la bilaabo ama hawl kasta oo la bilaabo caqabaday iska leedahay bulshadeennuna inta badan waxa cusubi way ku yar adag yihiin caqabadaa runtii waqtigii koowaad ba naga hor yimi markii koowaad caqabad dhaqaale oo markaa doonaysa aad madal qabato waa inaad goob u hesho
goob ma aanan haysanin maadaama aanu dadaranayaalna hay volunteer ku shaqeynana lacag aanu ku bixino goob ma aanan haynin waxaan halkan uga mahadcelinaynaa runtii hotelka damal oo فوق الدهبشيل برتمها مقالة هرجسي الدهبشيل بنك كويالا أو يجو هو الكفري نقصي مدة السنة دي دائرات كارونتي عنه كوكب سنيني ما شاء الله وحين نقن أي نقن دون أنا رونتي تصالح كلا أوتك كان عصدا يا شا إني إسكرب تاجان أريمها هذا حالك جرب قلا مركا قطب كاسة رتي رنتي عقبات مركي كوبات نقول نقد قطب كده قالها هي إن أنا مال هلا مركي دم بدتك عنو سوع سومين اللفتي جودة ayaa iyaga laftigood waxay u baahan yihiin si sheekada ay dadka la wadaageen ay u noqoto wax xiiso leh oo dhadhan leh oo laga soo shaqeeyay in aan iyaga laftigood isiino tababar barnaamijkas barnaamijku sida caadiga ah wuxuu baxaa jimca kasta oo bil ugu horeeya inta ka horeysa saddex goor baan qof kasta la kulanaa oo aanu sheekadiisa ka dhageysanaa oo aanu dib ula qornaa oo aanu runtii dadaal badan gelinaa dadka qaarkood ma laha inay intii dad soo horistaagaan hadlaan marka in xataa aad barto in marka uu dadka soo horistaaga sidii uu hadli lahaa sidii uu runtii dadka waxa yaaba ugu qosalka badan ina soo maray waxa kamida mid kamida dadkii aanu muddo dheer soo tababaraynay aan islaahayn bulshada hal hadlo ba markuu soo istaagee 100 qof soo hor fadhiisteen buu naxay markaas uu xulwar yaraheen arniyo inaan ba marka la socdo ay saaxiibiin barnaamijku waa imisa markaas aan ku waa saacad suuniyo aniga ninkan hadaba sodon iyo sodon oo kala qaybiya oo yar baqanaya marka markii dambe laakiin barnaamijkii uu bilaabay oo kursigi fadhiistay dadkii uu la hadlay isagii baa mikrofoonkii qaban kari weynaba oo joojin kari weynay qodobkaasi waa xagga koobaad xagga labaad waxyaabaha jira aanan filanayno nagu soo baxay waxa kamida aniga iyo Zainab iyo tiimki maalmihii aanu bilaabaynay waxaan isweydiinay waxaanu shardiga shuruudda runtii Zainab baa ka warrami doontay aanu ka dhignay in dhalinyaro qofku barnaamijkan ku soo casuumayno dhalinyaro noqdo dadna markii waxaan wax gaal laga helay dhalinyaro nolosha dadamisay oo wax ka soo gudubtay dad waaweyn oo nolosha soo waayay arkay mooyaane qof dhalinyaro ah oo dadaalay oo meel gaaray way ku yaraan doonaan baan islahayn laakiin de sanad dhan baan soo dhameeyne imikan waxaan haynaa liiska sanad kale aan ku sii wadi karno laba waxaan ka fakarnay maadaama de rag iyo dumar ilaahay subxaana tacaala bulshadii u dhaliyay oo labadii qolba ay dhageysanayaan barnaamijkii warniyo malaha haween iyaguna dhalinyaro ah oo dadaalay bilaa weydaanba shantii qaybood ugu horreeyay markay rag noqdeen waxaan islahayn warmalaan iyo hablaba la heli maayo alxamdulillah iyaguna way bilaabmeen tusbax furmay bay noqdeen iminka iyagii baabaanu liis fiican iminka haddana weli ka hayna qodobka saddexaad ee isaguna filanwaaga nagu noqday waxaan ka fakarayni dadku dee laba u qaybsamaano qolana waa qurbajoogo dalka dibadiisay tageen way soo yar rafaadeen oo adduunya soo arkeeno waa aragnimi kugu soo celinayaan dadka qaarkoodna waa qolqol joogo dee dalka dhinacna ugamay bixin waxaanu xiiseynaynay in cidda aanu soo casuumayna ay noqoto cid dalka wax ku baratay dalka dhexdiisa ku shaqeysay dalka dhexdiisa caqabad kaga hortimi dalka dhexdiisa ku guuleysatay duruufaha dalka la nool oo qofkan uu la hadlayo dalka ku nool calaqal fahmi kara oo uga saameyn badan tahay dadna waxaan isweydiinay oo billaa kaana weydaano mid Yurub ka soo noqday oo xiimaya oo mooyaane billaa weydaan tiina ilaahay subxaana tacaala waa nagu guuleeyo inta qof ee ka qayb gashay hal qof oo dibadda ka soo noqday mar de ka soo noqday oo dalka degan mooyo qof laakiin intuu fasaxi noogu yimi aanu soo casuuno qurba joogi barnaamijkayga kama qayb gelin marka filan waagi inaydan dad behelinba imkana waaba guul kale runtiiyo inaad sanadka soo socdaba amartidiisii haysaan waxayna ku tusaysaa walaaloon runtii idinkaga mahadcelinayn inaa gufaysteen meel runtii u baahnayd in laga wardoono laga midho dhaliyo kadibna uu midho dhalkeedii wax qabadkiina uu muujinayo aad baa u maadsantay walaal xamse mar kale Zainab walaal aan su'aal kale ku weydiiyo sida uu xamse sheegay faahfaahinta fiican ee uu nasiiyay jimca walba bil walba jimcaha ugu horeeya martibaad ayaad soo bandhigtaan oo bulshada kale la wadaaga duruufii uu ka bartay nolosha iyo wixii uu baray in maxay haytay waayaha nololeed ee dadka kalena uu bari karo sidee u xulataan walaal martida ama maxay baa ku xulataan sidoo sheegay xamse criteria ayaanu leenahay oo waxa kamid ah da'da mar walba priority ama mudnaanta waxaan siinaa qof 40 ka yar si ay age gap inaanu dhicin qofka hadlaya iyo dhalinyarada iyo inaan jabino fikirkan ay dhalinyaradu qaarkood qabaan guushu inaad gaaraysid markaad de waayeel noqotido yani inay guushu tahay wax dambe oo la gaari karo cumri kadib
تاسوامد مد كله قف كهرت وإنه ديار وياه إنه بالشذا لا لو ذاقه إن شيء كذيسي رقفكوا إنه لهذا إن اللهم صل على محمد إن بدنا تمر والبحر سينا قفك public speaker أهانشري أما هراء إن كهضلي إن ماذا الله هراء إن إنك استا ضدكي كقيب قلي ضد بدن بق واحد مركا وجوه الرئيسة لكن تاسو حي كتير تكرايتيري مركا وح تسألهان هدان لوقف إسكو هاي سنة وحيلها أنكو كلا راب نويان نوحا كلا كمدة قفكي مركي لسوتشي ديو اسكما سينو ماذا شهر تو حن سمينا وحلي راهو background check أما حن راهي نقف كان هرت قصة دي سيرت لب مية تهاي إسقى مركو هرا وراي سنة واي ودعي كرتا إمكا for example قف لو يدي شركة دنعان كان عالم قبل وحكة إي بي أي هدو توان ويدينا وحولي ما يتاسو حبكة مترانو شركة نوعا سو صومالي وعادية عن international أهين باي أهيد وحكو ترى كلاي قف for example نلقوي ريشة كنوع عاسو إنه كمد أها ضد كيسو هالجمي إنه حبت كل دعذي إنه يعني قصة نوع عاسو كل دعذي وان ويديني وحولي ما يتاوح بك كم تشران يعني سبحان الله شيء كده مر كي دور قف قعدوا ضد كبني أنا كحبوي كدر دران وقتهاي مركا background check حتى نقف كن شيء كذا ونوشيجي إنه يرنتهاي قف كان لفت جيسي إنه نقف ده دباتوين أنا مشاكل أما قف وحن ديدنا إن مذاش ضد كهرو استاتش نقف background كيسي أما وح مدمذو له كتيران أيان كإلالنا إن اللهم صل هو شاسنا رنتي إن أنت بدن الحمد لله إن وح عقبة النجمة يهر إمانين ضد كنا ضد وذا نظيف ضد وذا رنت الشيء جيان وحي أي ساقب تاني وحي أي صامرين ودن أي تهي وح رنا إن وحي على كلا إن كود دارنا إن سدو شيء جي إنه قف كل لوكال هذا because again waxaan doonayna inaan jabino fikirka dhalinyarada inta badan ku jirto wax buu noqonaysa hadii aad wadanka ka baxdid taaso fikir aad u khaldan yahay in anaga leftigeena teamki aan geedi guusha markaan isniri dad local ah iyo dad degan wadanka oo aan ka digno ayaa markii hore nala adkaatay isniri bilaan weyno qof noocaas oo kale hadana ma sha Allah siduu sheegay Hamza sanadkii hore sanadkan imka noo sii buuxa dad wada ah reer Somaliland ah إن اللهم صل على محمد مركا وحيا لها سوكلة أيان كحلناها. قد ما سنتي ولا لسنا بهل كانوا حنكرر دان سنة رنتي إن مسؤوليتك ليس صارتين ومركا قف كن أيه لسان يا دان سان ظروفها جنو اللي تتكلم وذاك حجم هذا كذا بس أكد أقل الذي هو إنه إن إيسا جنا دي رجال نقطة لكن سأيد عشر نقطة أنت كلا أمرتي ذا مركا قف كأكين سان إنه أهذا تصال سن ولا قادن كرو حقبة إسك صارتين ترى شق روح بدنا وعد عد عديلة تنا وهايت وأنا إذن كإذنكم هذه علينا يا رنتي إن ولا لو حن عن أقصى نقض إن حمسة إن شمعة والبمكة إن أما بل والبشمعة وجهري أسمين إنسان كلن حلا شدي مقعيدة يوم مواضيع دي با يانا يرعو ليس نقون إيساو مركا أدق قلنك إيو ورقاد إيسو قادة تهد إري دوران إيساو ويير أدق تاي وقف مركو حقر قرو ودريمي كرا بل تا إين مقعيدة يسيدا أوحو لطا حيتا مقعينا بقروح بضن باقية ديگا أفكي قاد كلاب بحدي بيسو مارد ويله داني مقع حول الشادو برنامج كم مقع إيسا سيد الله حول الله ونقرأ صوب بلعبمي إلا ما أنتنا وندبا سعودايا بالكستا موضوع عن قادنا إنو أيان مقع إيسا كفكرنا قيديك قوش مقع عاسمينتي سيرنتي وقتي بو نقا قاتي أصحاب بضان وقالي يهورنتي نقو قالي أنا نلو ذاكتي مقع إنت بضان وحان كلاسو ودح بحنا شاكا دا قفك قفك نوفير سنة شاكا دي سانو إيقنا دبن وحان نوفير سنة وح كو هبون او مقع ونقون كرا برنامجكا سيدو كرنا هل كودك بانو سمينا تسالهان هو يو يدو دي نلوش الله باحا ديسو نلوش لكفا حيسا او وحبرشادي iyo ganacsigi iyo qoyski iyo wixii oo dhan isku wada markaan barnaamij doonaynaan u qabanno waxaan ka fakarnay qofka dumarka inta badan maxaa waxbarashada ka reeba maxaa shaqooyinka u diida maxaa waxa inta badan ay ku dhacaan hooyanimadu ay waxay moodaan inay caqabad ku tahay waxaan oo dhan ama nolosha ay halka ku istaageyso oo dadna maalinta ay hooyo noqoto ay waxbarashada iska joojisa ama waxyaabo la midka marka hooyanimo caqabad maaha dibadna waxaan uga dhignay sidoo kale na slogan ama halku dhig waxaan uga dhignay in aan idhaahno wax kobcinta wax soo saarka haweenka
تصالحان ويل كده اللي يرضى هين كهجش كيري. لك في تمام كصومالي خبير باكون قط المركز. أدي أدي هم تي مركز معلوم والبعض وحي كش قيسة. قطب كلا يسقونا مثلا ويل اللي يرى أن كقولها أيدي بثلاثي سي. أيدي بابا مجا ناس ما يس. وأي ما دام وما كلمة دي وما إنه أنتي وش كده ودي مركو سدا ويري هذا النقاه أنت الآن وأنا حريقنا تبعنا وحنا نقول ولا أنا قاعدنا إنه ما قاعد وقديقنا برنامجك تبعنا وحنا سدا كلا سجنا هالكلية وقديقني وحلاقي قان كلمة أهيد وحصوصار كبره بالشدة فيسبوك تويتر إن هذا إسكيت شرتو إنه أتكشى كيسا وإن أنا النقاه إن حتى هو جن أحسن كرتو الله عكس حصوصار كرتو قف كده وحنا أحسن كلا صوب بحكرة تصالحها ويل كده نيرضى هاي إنك هاجش يكين كقولها وحكسوا بلابين وجود قدو إلا أي شركة ده هالكي جوس الرسيب وجاري هعيار تيجها وحن وقدر نعوان شقة عيب ما شقة عيب ما وحد دون تنقى لكن شقة يسق وإن الشقة يسق إن الشحاتك تو وإن مركز لبضع إسكو دورته شقة إن دورته وشحاتكو مركز أديك خلاف والحماضة شحاتكو وأمبريو ما جي إلا غير هجات شيء. تذكر قار كتب بيشعر إنكم تلاقي على ده صد نقف بقرنية معلوم والبقف لبض دولار كقرنية. دهنا بيشي بهالمرة بقصوا مريا كل لبض دولار يصدر. وشقة عادي وكذا كتبه. مركا وحنو كذا من الشقة عيب معها. وحنو كذا من إيش كان السيد وكلا هالكودك دلك هنا مشقة الآن مش شقة يصير الآن. دلك مشقة الآن بعد تلسو كلا دوت به. برنامج كويس دوت بوها. دلك مشقة الآن بكثرته. مش الشقة يصير الآن بكثرته. إن أدلو حليه أول. السويدية ده. شقوقين بدن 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 وهوسة شروه هرجيسة يلا. ولكن أنا لقى فائدين تصال أهان. هبين بروح نلاقي كل مويل دلني رأى. هبين كيو حشقة لحدن دولار. لحدن دولار. ده إنه حنقول سادو شقة يسا. هدول الهرجيسة كوي الله أنت بدن هبين كلك عشايو. بو مركز رادع عشاي لقى بحوي مادة. قاري كستو سوه رستاجو ميرا. أما أدره. أما هودران سووا ما يرى يوم. طب إنه حنقول بابور تني قارب ده نمانة خوارين يكولي نمرو حكولي يه. إلى كون تن قارب من هبين كم يرى. طبعا كم يدو يقال لقى كان لعكت. مركب حلو ما بقول هذا ده حتى يسيا. كان ركب بقول ملت تجي وان سامحة. ويا حلو جيب أفرت إنك خلا بيني يسيا نيا. مثل ما دولار يسيا مثل ده دولار يسيا مثل فر دولار يسيا. بركنا ويجوش تمرك. ده وحكولي هبين والب إنت هاس مركب بالواحد سوي ديساني كم مالنا ودنا نسكهور ده. إيه هبين كل شيء إلا كوبي تومك اللي حدن دولار صار حرينه. ده هرجيس العق بعد هلا. لكن مشكلة دوا محي شقيس الآن بع شرته فكرتنا عسى كلا بنا كلا صوب. إحنا أنكو صار نقضه. لبته صار كلا أنكو راعيه. برنامج كمرك تصالحان أنو سميني ني ويل دلني رأى أو رنتي سجنا نلر در صامري أو إن وحويان د سود دالي. ويل كيان كقولها وحوس كجتك وحبرش دي سي جيرش بو قالي مركي دم أنا وحنا قضي ده إنشنير نن أو كنتي نن وحوي إمك ده مشي سيلا قش قيو وحصل سارك مواد نك دحصان بان كنتي سجنا وأي عدم تقان ما يقولين ده ما أنت أو كرسي قالوا وريجي وهرجي سودن كسو وريجي إذن ما يأمنينين حتى رحمس ولا الوحصل مواد نك دحصان مواد نك مركا وحصل سارك ده قفك مواد نك عند عندنا أقانين برنامج كلفتي جسنا أنت بدن ضد حصان عن أدل لا أقانين بانو قط على جل هرمتي إنن شركته دكتور صابن دجنو أتبقى مع السنتين كلي حدا أنا كيبا بدروس أنا وحن كني رحنا بتشرين هرمتي أنا لو ذاكتين إن شاء الله وحن في ليا ولا علو إن وقبت كينا أي نكحلنا إن هرمتي حتى تلمنتينا أما ماركتي برنامج شذا أت سمين السن فريما كسو بحية سمين لأنو دن معها قف كستو الصومالية ده هاد برنامج كنا أركا ترين بوك قاعدنا يا رونتي ما حد يدنا يدين كاله يو قلت هل تصالو أد نو سامي بشري ويل دني رأى وبرنامج كان كسو قاعدنا ويل كاسي دوسي جيسي سرعة حكو قاعدة صوص معني هذا حوي سكور الشيب وح كلكت العقل جام قاعدين ذلك مركي وسكن دريقة دمية كام عد بدوني إنه قلا قف بو إيميل ودري ودوني إنه كام عد كبحيو إيميل كي باك قل دمي إيميل كي بانين كلا كده عاي، نين كي كلام ركع تام عادي كبحي. أشي. يقان دو تجي، تدبس أنا ضد بعافية ما تصابرت. أفرس أنا سكنت دين فري بوح كبرت أعمال العقلان بكبرت. مركو دلك كوسو نقدو حقوق أن كجاري ما دام أو ت ثمان سنة وح كدو العقلان وح لوجو بري استجونا إنه دلك يس سنة ده وجوه ريا العقلان وشقيه. هرجي سويمي. يدو ده أتقانو نختار نمدو وحيابها ده العقد وجو بدن لقى السماء. هل كاين توكتي بحتك حين قلال؟
halkaasu laba sano ka soo shaqeeyay MCH buu ka abuuray MCH kii buu dadka ku daweyn jiray blog spot buu internetka ka sameystay u sheekooyinka la yaab kale meesha ku soo mara oo ku soo bandhigo chair ay gaadheen hay'ado intay akhriyaan ay meeshii yimaadaan isagii caawiyaano meeshii caawiyaano dhaqtar fiican u sameeyaan la dadaalaan sheekooyinki waxay ahayd inu ha bulshadiisana wax ku soo celin karo ee sheekadii ugu la yaabka badnayd waxay soo martay waxay ahayd wuxuu yiri dad reer miya meesha degan waxaan ka dhaadhicin kari waayay buuri in laba qof dhiig soo shubi kara waxay ku leeyahay sidee macquul u tahay qof dhiigiisa inta la qaado in qof kale lagu shubo meed waadanta waa ka dhaadhicin buuri muddaan markii dambe ku guuleystay buuri haddana waxa ugu sii qosol badnaa maalinta la ii keenay buuri gabadh oo mul ah waxaan jeeda foolanaysa oo inay umul aroortay in yaruna ay uga hadhsan tahay dhiig u baahan waxaa la socday markaas sayigeedii dabeedna ninkii baa wuxuu yidhi gabadhan dhiig haloo shubaan ku yidhi wuxuu yidhi dhiig qof sidee qof kale loogu shubi karaa waan fahansiiyey buuri wuxuu yidhi haddaba aniga waana xaaskaygi waana inaabtidaye aniga dhiiggii qaado oo ku shub isagii iyo gabadhii isku dhiig maaha haddana wuxuu saacad kale waxay iga qaatay inaan u sharaxo war labadiinan isku dhiig ma tihidine bal qofay isku dhiigiin hala baaro waxaa sii qosol badnayd wuxuu yidhi anigoo dhakhtarkii iyo gabadhii markaan isku dhiig noqonay in kuhi anaa u shubaya wuusay u dhacday inaad gabadhayda dhiig u shubto anigii baaba taagan oo inaabtigeedna saygeediina ah marka siday macquul u tahay inaad marka runtii dee dhacdooyinkaasa markaa soo maray oo la yaab lahaa marka runtii isagana waxaan u bixinay aad iyo aad waxaan markaa ciwaan uga dhignay socdaalkii deeqsinimada socdaalkii deeqsinimada anuu maanta laga bilaabo soomaaliga waan idiin soo doonanayaaba maasha allah deeqsinimada runtii dee inuu aqoontiisi ugu deeqo bulshadaas ayuu runtiisana keentay inankaa waxaa laga yaabaa dad kaloo la mid ah xamse inay jiraan oo intaa wax ku bartay laakiin qofka inay duntiisa hoose bad qabto uu dadnimo leeyahay buu keeni karaa inuu ficilka intaa leeg sameeyo maasha allah aad baad u mahadsantay walaal xamse aan walaalo inagoo gabagabadiis kaga jirna aan su-aal kale ku weydiiyo saynabay oo aada u muhiimsan marka aad hawsha intaa leeg soo wadeen wax badan baa ka barateen dhiirigelin badan ayay idinka idin siisay oo waxa aad dareenteen inaad dalkiinii dadkiinii wax ku celin kartaan higsiga barnaamijka ee aad muddada soo socota mid dhow iyo mid dheerba haddii aad inoo soo koobto horta higsiga ugu horeeya waxa weeyaan joogtayntii barnaamijka waayo waddanka waxaa aada ku badan fikrado la bilaabo laakiin joogtayntii ayaad moodaa inay nagu yara adag tahay joogtayntuna runtii inay adag tahay aada iyo aada baan u aragnay sanadkii markaan gaadhsiinay yacni caqabaad fara badan iyo challenge fara badan baa naga horyimi qaar buu kayra sheegay xamza dhaqaale ahaan hadday tahay goobtii oo alxamdulilah damal hotel aada iyo aada u mahad celinaynaa mabuu jiri lahayn geedigii guusha haddaanay nagala caawinin hoolkaas oo si free ah oo weliba isagoo hool ka mid ah hoolasha ugu sarreeya waddanka maanta hargeysa haddii la raadiyo meel codka horta uu ka xidhayo magaalada isagoo bartamaha magaalada yahay haddana waxaa ku xidhan isolation oo laamigii iyo dabedda iyo waxba lagama maqlo isagoo ventilationkii ama AC-ga iyo mukayifaadkii leh isagoo lightning-ka ama ha oo deheerkii dee adduunka laga yaqaano hata waxaan xasuustaa inta badan dadku markaan u tilmaamno meesha yimaadaan yidhahdo ay soo galaanba way la yaabaan oo yidhaahdaan hoolkan quruxda badan facebook-na markaan ku baahino sawiradii dad badan waxay yidhaahdaan meeshaas ma hargeysa marka aad baan u mahadcelinay aniguna runtii anaguna sidoo kale inaanu idinla mahadcelino waayo dadkeena ganacsadayaasha ah haddii ay garab siiyaan dadka dhallinyarada ee wax cusub dalka kusoo kordhinaya runtii iyagana waxay u tahay dee wax wanaagsan oo caqidadeenni baa ina faraysaa maxay haytay dhallinyaradiina dhiirigelin bay u tahay markaa damal anaguna runtii waan ugu mahadnaqaynaa abaal ay bulshadu u hayn doontana uu noqon doona inshaa allah qorshahan ugu jira horta fikr markay sanadkii noo buuxsamay alxamdulilah sidii aad aragtay dee sheekooyinku nala wadaagay qaarkood xamza
عبرت بدن إيو إن حكمة بدن باكوتشرتها إن لسكر دافو دي أي نقطة إن واحدة إن سكباب أو إن نقطة معها كيدن بيقبها أنت هاي مرك إن شاء الله نوح نكون تلاشرنا إن بوج هدي لها إدمو إسن لفت جيسي حتى نقطة السلسلة ذا أو مربا إن سند والبا بوج لصوصارو أو نسيق روح بدن لو قرا شيكوين كاس مر هدي أي سند كيوجوه الرئة وحيلها عقبات كان جهري ميو حويان إن قلوين كي باهنتا أما ميديها ورنتي سنة كان الحمد لله وان هلني تيم نلاشا قين دوانا إن شاء الله لكن سنة كي هرومينان هاي سنين مركا أنقو قرال كوبان أو كسي دينو فيسبوك أم بالجه هلي كرا لكن إذا مو قال لما هلي كرا تاسنا وحين أقول فعلا حق إنا حتى نصهر فريستين إنه سقر حبضن أنا لو وذاكتين ودرين كنا تعبنا يصرف إن شاء الله بوجينا إن شاء الله ونكون تلاجرنا وان بلوني إن شاء الله إن وهيك سيا كلا بلوجي رنتي باي نقطيرتي وينو سورتو بويدي مر هدي ده إكسبرينس إنا اللهين رنتي قفل بنا شقدي سيجار كنا ووتا تن وقت وقتي فراغ هذا أون أيان سينا جديد جوش مركا وقتي جو أدب نقول كوبين هاي إن وحيلها ندوني إنا قبلنا إن إنا مرتدا ee ka qayb galeysa geedi guusha inaanay ku koobnaan reer Hargeysa inaan goboladii oo dhan insha Allah imi ka runtii intaan soo socnay ba galabti waxaan la wadaagay Hamza in sheekay leeyga sheekay inaan waashmaan ka ahaan jiray dhalinyara waashmaan ka ahaan jiray school maanta maamule ka yahay oo reer Boorama ah school maayid wax badan ba inagu duugan oo u baahan wax laga bartay wax ku noqon karno kaas insha Allah laga yaabo inuu noqdo qofka ugu horeeyay ee gobolada waxaan kale halkan ka baahineyno inaan diyaar u nahay team wada shaqeeya oo haday tahay burco haday tahay berbera haday tahay boorama gobolada dalka laas aanood ha meeshay doonto baha ahaato haday diyaar u yihiin inaan qaab ka siino magacna la wadaagno iyaguna inay bilaabaan geediga guusha ee gobolada Soomaaliya inagana barnaamijka inta soconaya waxaynu siin doonaa meelaha idin kala soo xidhiidhayaan iyo in ciwaanada baraha bulshada maxay haytoy bogaga ku leedihiin inta soo dhan hadii ilaahay ka dhigo aan walaal su'aasha gabagabada ku raaciye Zeynabey in marka aad wax badan noloshii bulshada aad dhex gashay wax badan baad baranaysaa fariimaha aad diraysaan waan qiyaasi karaa war fariimo saameyn yeelan doona dhalinyarada reer Soomaaliland ama guud ahaan Soomaaliya oo dhanba marka aad astraxdo eray dheh ama fariin dheh hadal doon isaga gabagabada waxa ugu horeeya waqtigiina u hora wadanka iyo bulshada bulshadeenu meelo badan ayaa qabya ah oo u baahan runtii waxaad mooda qof walba inuu halkiisii fadhiyo isleeyahay qof kala hawsha qabanaya oo halka waxa soo galeysa fiqhigan mustalax la yiraahdo fardh al-ayn wa fardh al-kifaya maanta mutatawwi'nimada ama inaad dirana noqotid wa fardh ayn qof walba waa xil saaran waayo meelo badan ayaa qabya ah hadda oo bulshadeenu meelo badan ayaa banaan in la buuxiyo marka ko waqtigiina u hora afkaartiina la wadaaga asxaabta fikir yar aad isleedayno imka hadaan la wadaagin sanad ka hor tiimki iyo asxaabta hadaan la wadaagin fikirkaasi de maanta geediga guusha muu jireen maanta halka meenaan wada fadhi lahayn hadaan caqabaadkay iyo hadii aan isiraahdo maba sameyn kartaan aan iska aamus iska haysto fikirkaas iska sidaa uu ku socdo de maanta geediga guusha muu jiri lahayn marka afkaartiini qora horta een dadka aad isleedihiin waxbay ku dari karaan ee maaha kuwi kuniyad jabinayaan maaha kuwi koranayaan maxad mooseenad mareykan joogtid iyo waxa dadka dee waxyaalaha negative ka ku sheegay maaha dad aad isleedahay waxuun bay kula qaban doonaan u sheeg een yani hitta time ko kaliya maaha waqtiga kaliya maaha lacagta hitta imka geedi guusha een dhaqaale badan baan naga gashay oo runtii aan maxayto aan usniri de haday bulshadeena la garan weeyday ganacsatadi hadayna la garan waayeen insha Allah waqti uu iman doona ay ha oo la fahmo qiimaha hawshan aan wadno wallahi dad badan waxaan xasuustaa biriyan hawshi ku jirnay sanad guurada wallahi dad baa xanuu yiraahdeen hayo waad qabateen xaflada yani waa maxay macnaheedu so what
يعني مصعب طبعا. ها مركا الحمد لله بلشوك نقفلن او فهنسن وانا لقى دي فكر كان وان هينا ضد ان ولي فهمن او انا ولي فكر كو قاعد انه يتشيران او بدن لكن لسما ديبو ها لسما ديبو ولا رفنتي وانا هلي سانو ما ركتي الدنيا دا ان كل اركتي او دين عاد نلوشي كي ايجي سو يقونا كي ايجي وهبالين يتشيران ان ليس هلا ام باحاول بدن ام باحان اد بو مهات سنتي ولا لزينب ان حمزي ان dalka imka horta bilow ugu xun umaleynaya inaan taabtay inaan sheegin ma aqaan dibadda wax ku soo barat qofku waxa la dhimaan dhul marina dhaayala inaha aad wax barashada gaarka aad u baxday lafteeda durus ba soo qaadatay oo marka aad soo laabatay guldulooyin badan ba ku soo baxay hadda waxaan halka guldulooyinka inaad awdeeyba meelo badan oo kamida dalka inta joogtina waa durusa kalaad barat waxa soo isku duuduban fariinta dhalinyarada u direys aan khadarowad mahadsan tahay hortay dalka dibadiisa wax ku soo baratay markii dadku waxay moodaan qofku in badan qof dalka ka maqnaayo ku soo noqday muddo yar ee koobnayd ee jaamacadda kaliya dalka ka maqnaa muddadana waliba aan ku sheegay habeen walba waxaan ku riyoon jiraana airport ka soo degay markay inaan ugu dalka ka baxo ee dadka runtii jacayl ma yihi aan taladeeda ugu horeysa adduunyada aynu maanta ku noolahay taariikhda haddii uu noqoto shariica ahaan diinta haddii uu eegto cidda isbeddelka samaysa waa dhalinyarada awoodda cidda ay leedahayna waa dhalinyarada ummad marka la doonayo in la qiyaaso inay ummadaasi horumari doonto iyo in dib u dhac ku iman doonana waxa laga qiyaasaa dhalinyarada fariinteeda ugu horeysa waxaan leeyahay dhalinyaradu maanta dalkeena Somaliland guud ahaan Soomaalida guud ahaan caalamka Islaamka dhalinyaru u badan yahay maadaama oo dhalinyaro ay yihiin bulshadaas waxaan runtii taladeeda koobaad noqonaysaa dhalinyaroy ha sugina oo ha u fadhiina in idinka wax la idin taro ee mid kasto ku talagalina dalkaaga wax gashato adduunyada maanta aynu ku noolahay marka aynu ka nimaadno dalalkan kale ee maanta horumarka iyo waxa weeye sheegtaa de qofkii aqoontii wuxuu ku helaa lacag la'aan caafimaadkii wuxuu ku helaa lacag la'aan wax kasto wuxuu ku helaa lacag la'aan kadibna wuxuu xisaabiyaa dalkaygu muxuu aniga ay gashaday tabadnu waxbu soo celiya maanta inagu halka ma joogno waxaynu joognaa meel ay u baahanahay in qof kasta ka fakaro anigu maxaan dalkayga ku darsanaya anigu dalkayga maxaan u horeya taladeeda koobaad marka waxa way qof walba inuu dalkiisa wax u horo qodobka labaad ee waqtiyada ku saabsan ama arinka ku saabsan in qofku waqtiga uu shaqeysanayo iyo waqtiga uu cibaadeysanayo iyo waqtiga uu wax baranayo markuu ka yimaado waqtiyada u soo haray inuu bulshadiisa uga faa'iideeyo darana inuu noqdo saddex dhinac wada noqon karta kow urur jira oo daranayaala oo dhalinyarta volunteeringka bahda geediga guusha iyo baha kaloo badan baa jira ku biir wax la qabo diyaar baan u nahay inaan lagu soo biiro waxna la qabto laba adiga laftigaagu group ama koox aasaas oo intaad dhowr qof isu keensato meel bulshadu ka dayacan tahay out saddex keligaa iska shaqee oo ummada wixii aad u qaban karto nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey imaadatu al-adha an at-tariiq sadaqa wax kale haddii qaban weydo wadada dhagax yar ee yaala dhinac ugu nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu sheegay gabadh inay janno ku gashay ay waraabisay yadoo waliba gabadh aan dee waxa weeyaan wanaagsanayna haddana waxa janno ku gashay nimba wuxuu jannada ku galay wada uu maraya laangeed ku taalo wadada soo gashay inuu ka jaray uu ka leexiyay xamse waxa in doonayna ugu dambeeyana waa waa halkaasun sida labaadna waxa weeyaan de waxay noloshani ku hagaagtaa wax sugeeyeen maanta anigu kaliyay wax ma qaban karo khadir kaliyay wax ma qaban karto dr zainab kaliyay wax ma qaban karto in la sameeyo in fikradihii la sugeeyo wax weeyaan qadiyadan kaga baxay maarinka ugu dambeeyay ee taladeeda ay wax weeyaan qofka dhalinyarada ah aan kula talinaya maanta waxa ugu badan inuu isticmaalo wax loo yaqaan social media waxa aan isleeyahay cid kasto oo caawa barnaamijkaas daawanaysa way adag tahay qof Facebook aan lahayn inuu jiro ama Instagram aan isticmaalin ama Twitter aan isticmaalin ama de kooxda imka dhalinyarada ah ee Snapchat kii halkan ay ka shidanta lama waayayo laakiin waa maxay waxaynu isticmaalo ayaa wuxuu yahay in lagu sheekeyo sawirro lagu soo bandhigo hadal lagu soo bandhigo wax saas oo kala maxaa diiday inaad uga faa'iideysato bulshadaada waxaanad isticmaalayso hal sheekan marka raba inaan kaga baxo wiil dhalinyara Saudiga ku nool yahay Saudiga xaraaradiisa ama heerkulkiisu aad buu cimiladiisu aad bay u kulushahay
marka wiilkaas xafadu ku nool yahay waxa ka shaqeeya dad dalal kale laga keenay oo dawladda hoose ee magaaladaas u shaqeeya oo wadooyinka xaada wiilka dhalinyarada ah maalin walba wuxuu soo maraa milicda kulul kulul kuliyago taagan marka maalin dambe uu fakaray twitter ku isticmaala twitter ka wuxuu ku soo qoray hudheel kamid ah hudheelada magaalada ku yaala fariin uu u diray uu yiri waxaan rabaa inaad 100 marka waa 100 qof inta xafada ka shaqeysa marka wuxuu ku dhahay waxaan rabaa 100 qado oo aan ku maamuso dadka inoo shaqeynaya ee milicda inoo taagan ee magaalada inoo nadiifinaya hudheelka marka uu soo jawaabay wuxuu ku yiri waxaan siinaynaa 100 qado oo free ah aanu bixinayna hudheel kale isna soo jawaabay oo yiri aniguna 100 qadaan bixinaya shirkad biyaha iibisayduna isla halkii twitter-ka ku soo jawaabtay oo tiri aniguna 100 kartoon oo biyo baan bixinaya shirkad timirta soo saarta waxay tiri aniguna 100 kartoon oo timir baan bixinaya anigu waxaan u bixiyay mucjisadii 100-leyda dhowr iyo 10 shirkadood oo midba wax sameeyay mid buskul ka sameeyay mid tufaaxa waxa weeyaan hagaajisa mid waliba waxa ay qabin jirtay bay ku deeqday 100-kii miskiin ee milicda taagnaa bil dhan bay wixii loo keenay oo qura isticmaaliyeen wiilka dhalinyarada muxuu sameeyay kaliya waa qoraal yar oo ku qoray ayuu dadkaas masaakiinta wax ugu qabtay marka waxaan leeyahay war qofka dhalinyarada ahi social media isticmaal halkan ay ka shidantay dhe sawir soo dhig waxaa doonto yeel laakiin wax dhexgeli oo bulshadaadii calaal aqal wax ku soo celi wax u tar oo markay ugu yartahay waxaad isku daydaa bal maalin uun in dhawaaq aad ugu hiiriso qof miskiina agoon cid wax loo qabanayo wax wanaagsan oo dalka ka dhacay inaad wax wey soo bandhigto waxaasoo dhan baynu uga faa'iideyn karnaa marka taladeedu waxay tahay social media laga faa'iideeyo aad baad u mahadsantay walaal xamse runtii waana fariin aad u qurux badan hadda halka fariinta 100-leyda sheekada aad u bixisayna waxay ku tusaysaa wanaagga dad raba inay jiraan waxay ku tusaysaa wanaagga iyo dadkiisuba inay jiraan laakiin in la isla helo inay waqti ku qaadanayso fariinta ugu dambeysan dareyna anaguna waxa weeyaan qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaaliya inuu isku dayo wanaag intuu samayn karo inuu sameeyo gabagabadii barnaamijka inagu joognaa mar kale aad baan idin mahadcelinayaa idinka mahadcelinayaa waqtiga qiimaha badan ee aad noo qorteen Dr. Zainab iyo walaal Xamse in xalfadii sanad guurada aad u sameysayna aan idinku darey waan taagnaa samayn badan baanay lahayd qof kasta oo dhalinyaro oo barnaamijkan daawadana waxaan ka codsan lahayn inuu dib u raaco in duruustii aad soo barateen sanadka xalfadda iyo bandhiga dadkii dhalinyarada ahaana uu wax ka barto intaasan ku soo afmeerinaa barnaamijkii doorka aqoonta iyo aqoonyahanka oo idinka imaanaya muqbahiyaha Star TV magaalada Hargeysa sida ayaa maana Allah daawadayaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu وحروكك وعولك سيدوك وقهوريو